بسم الله الرحمن الرحيم. وحنا لك خدوا يا ما سمع عيد الله يرحمه مدعي وصاب حدي دوان ما صدوا حكى هذا الله يسا وحنا ضدك كوه بسدي مخيا مسقى اي ان حتى ان دهل يسجد وين تعمل كلا قرصنين وحي ما صدوا لا دحي قرتان عيد كو مقن اما عادو تهي مغان miir qoostayman arag iyo mooyi igu yiri marxiyay raga tiri mariyay inuu yiri goortaan ka marakacay xildhibaan mitidi la danta guud matali la mawlaha kab mawlana kabiqila maatada u nixila maalintuu u baahnaa milicday tubnaayeen maankiisu garan la goortuu muraadsaday marinkiisa baal maray u maleegtay ganacsade milgihiisa iibiya adna uu ku maaxtiray ما صدم ولاعا مقالي ورلاي دا تحدن موسى نوغا أنا مري حلبا إلي أدنا مقال دنبا كولي وما دي هاي مغلاي ساني وما دي هاي مسير كي أرهن كي دي موغني وما دي هاي مسير كي مران كي حين كي دي سو موغ دي ونيري وما دي هاي مرودي غا سيدي سينين ما غاني مرشادة كو غادا قبني ما مما غابا ما مقار بنتالا ما اسمور دوغ با مما guurtadaadii 10 qoys oo moosba musuqiye madfuuga mahankaaga mayro hibashada miciinsa mahagaasi maankoo garashada maxbuusba miirkiya damirkiyo midadkiya dareenkii mahamahsanada nin xalay mirtiye dhexe makhalkaaga soo xalay oon mayrax kaga tagin adoo muunidii hore gartay maalku kaagii inuu yahay madluuno iyadaanay murugiya kaa muuqan tabashadu tuugii mahoobiyey cabkumay caskaagii sidii xayn u muruqiya mihnadiisa ku tabcaday midigtaada hoos dhigo oo weliba muuniyo mahadcelin ku taartaar weer lagu majeertiya ammaan aan murkocanayn welibana u miismiis nin xalaasha miirtiya xalay dhalay ku maamuus hadduu maanku ku yidhi durba inuu macsuum yahay waa kaa ismoodee adigoo mulkiile ah wuxuu kaa maroorsaday manna kuugu sheegtee mannimaad markhaatiga madal ugu furaysaa loo maara helaya oo hadduu qof iminka gurigaaga soo xado oo xalay ninkii gurigaaga usoo dhacay ee soo xaday aad aroorta hore u shaxaa tagto oo aad ku tiraahdo wixii xalay ilaahay ku siiyeed soo xoogsatay kaaliya wax nooga dhiib dee ninkaasi inaa tabcaday sawdiga adigu u qiray mooyahan haruurkiyo masagada ku tumayaasho u muqorra yeesho markastoon milaalaba show wuu murdinayaa anna midha waxaan laasho waan u maraya inuu hebel macaashiyo inuu hebel mashruuc helo xeerar loo melmelay iyo dowlad lagu masruufayo qoysas aan marganin oo malafsiga xalaashaday mashiqiya dhib weynaa macalweynta boobkiyo dhaca mooday macalweynta boobkiyo dhaca mooday xoogsiga mudanaha dhimbiishiyo booliga ku mayracay xaaskiiyo minweyntii ninka mahaye moogii ubadkiisi maydhnaa ku masruufay xaaraan anigaa markhaatiya mareegaale tuugiyo manaxaan inuu yahay wax la yidhi qof muuqdiyo midi saawiroo taal midna lagama qustee cagku mudanahaygii muryaantu dhaantow dhiigmiirtihiiyow kii loo mashxaradee isna nagu maqnaayee quus nagu macsuumow milladii islaamkiiyo dhaartaad marteen iyo xaqa muuminiintiiyo ducadii madluunkee toos loo maqlaayiyo mawdkiiyo xabaashiiyo qabrigii madoobaa ee mara cad mooyeemaa lala tegayniyo muduciga qiyaamaha maxkamadda ilaahay kugu maadsanaayiyo xaaraanta maandhow cishadaa macaanayd muruqaad ku xoogtiyo midigtaad ku taabtiyo dhuuntii aad marisaa kugu marag furaysee mustafaha warkiisii moogaha ilaawow magac dhowristii iyo dhaqankii mas-uulnimo xilkaskiiyo marwaadkii mayraamihiiyow mahmaa horaa tidhi nimay soori malagtiyo nimay seefi mirataamase weeye weligood muurmuursan weydee haddii ay mur kugu tahay mid kalaa waxay tidhi hunguriga la mariyaa wax ka weyni maaf noqoy haddaa taa ka muranto i tidhaahda maan maqal mid kaloo la midabo macnahaasi daa tidhi halkay maalin dacawadu macda neefka ku cuntaa macaluushu dhigataa haddaad malabka booliga muudsoo isqari tidhi murtiyahan horaa yidhi macalcuna ma dhuuntee kolay muuqan doonee adigoo cir maraqiyo
candhasaabka soo muday malkad iyo kobtaa tiil inta uu ku muruxsaday miishmiishka hugusaday oo meesinkaagii maqal daaqsinkeediiyo meel ay ka muuqdaan barqadheerag madiixeen oo weliba mood iyo oo weliba mood iyo martabiyo salaantuna dheer tahay madiilow inta laga mishiiqsado madur baad u muuqataa askarteenna milicdiiyo mirta dhexe habeenkii dhaxan aan maryuhu celin mirta dhexe askarteenna milicdiiyo mirta dhexe ku heegana dhaxan aan maryuhu celin bil dhan waxay masruuftaan maalinqayl wasiir iyo waxaan maati korinayn adna moorar qaaliya dawga boodhka miidhana waa adigan ku marayee hadduu maanku kugu yidhi miskiin bay ku yaallaan miska mudana fuulaa maahmaah kalaa tidhi malka aar fadhihi jiray masallaha toordhigay yacni qofku marka uu dayahay qof xildhibaano oo dad matala hadduu dhuuntiisaba dhaafi waayo dhexilkaasi waa xil aanu geyin madaxtooyadaydii murdisoy lagaa yaab ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yee mustambeedyo badaney magac iyo marwaad buu xilmacaan ku leeyee manfacaad ka jecelay halka doollar maariyo midho iyo macaashiyaal moolkii barmuudiya haddii uu mariikh yahay miidaamo dhegalo isu sii maqiiqday ummaddii midaysnayd yaa kale maroorshee toban moos ku kala xidhay taladii majiiraha muddo dheer ku taagnayd mayalkeedii yaa rogay majaraha weniin iyo luqun dhaaftay madax iyo meeraysi foolwa iyo maarq yaa baday muscur baad ka joogtaa miyirkiiyo hanweynida waxaad maar ku gadataa dahabkii malaasnaa dalku kaan u maranee dhibta aan u mudanee maryo dhiigla loo furay kunka madina loo galay manaayaha mahuraankii weeyee ciyi iyo muquuniyo leg maqaaxi yaalliyo waxaan lagu masuugayn oo lagu mulkiyi karo hadal iyo mudaahano ama meel madow iyo mugdi lagu xaraasho mug yar baad ka dhigateen malagelinta waayaha malagelinta waayaha masanuuninteedii waxay tiri warmoogay maalmahan danteennii mukur baa ka taliyo sida ruux la maray buu mayahaa ku larayaa marka uu margada buu runta sii murginayaa miciyuu dirsanayaa mixnad buu harsanayaa makri buu barkanayaa hadba booga malaxliyo mil jira guntaasuu dusha sare mariid iyo maalay ku dhayayaa masas baan u dhaqayaa malmal baan u shidayaa hadba good ismaray buu rajo maax ku sabayaa shil mirtuu ka baqayaa sharna wuu martiyayaa hadba good ismaray buu rajo maax ku sabayaa shil mirtuu ka baqayaa sharna wuu martiyayaa madalooti dhacayuu muska reerka dhigayaa cidda maasha saraysaa magli loo lisanayaa xaqa soo mutuxan buu kun maxaad ku mudayaa hadba dhiil u mariyuu muddo dhaaf ku lulayaa masalooyin ugu buu hadba moofla jarayaa rag masaasad jecelo murax looga tolaybaa u madiidi noqoto wax ku meel barsanayaa rag masaasad jecelo murax looga tolaybo u madiidi noqoto wax ku meel barsanayaa rag muraayad haada gaajada ku soo maqan ka miliilicaya qandaraasyo miina ah iyo mooshin dhuuniya lagu yidhi miskeedsho loo daama gaabada mukurkiina guushii hadba meeri sii guur madihiina faalali ninka meel ninka weel mugiisii intuu buuxshay miijiyey weligii ma mahadsho waxbadsiga wax beelmaag ninka weel mugiisii intuu buuxshay miijiyey intuu buuxshay miijiyey weligii ma mahadsho waxbadsiga wax beel maag miyiga iyo magaalada marka aad dhex maraysaan ee ay mashxaradaan haddaad mooday maamuus waxay kuu maldhahayaan macna yare macaan jecel malabsade maroorsade ma macqabe magaagsane ku muraadsa darajada hortaa qaarna maax tiray oo naga macdaarsaday saddex magac ilaahay inay suuqa meeraan oy muusanaabaan oy wada madowyiin waxay maasadaydani mudicigu ku leedahay weligiinba miliqsada weligiin ma guurtada milyan iyo kun dhaafsada weligiinba muudsada maarkaha dhimbiisha ah ma dadaalo guraysiyo ismoodsiiska beentaa weligiinba mahersada
rabbigay ma moogo meel kama qarsoona ee weligiin ku mahadnaqa mohaarka duufka weligiin miskiidada salaad reer magaal iyo sujuudii munaafiqa xusullada kusoo muda mar uunbay urmoogay ummaddayda mahadsani miiraami doontaa maalin aan fogaynbaa irbadaha ku mudan ee miirkeeda doorshiya falka loo maleegiyo sixirada muqleeyiyo minka inan gumeedkaa laga meerin doonaa maalin aan fogaynbaa iyadoo muduciyo muruqiyo awoodlihi ragga moora duugee marshay xoolaheedii u midoobi doontaa biidnillaahi kariim wabillaahi towfiiq maansadna halkaasay kaga dhantay.